si loo muujiyo xasiloonida dhinac kasta oo caasimada ka mid ah iyo howlaha adag oo ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa howlo kormeer ah ku tagay duleedka degmada Kaxda. kormeerkan oo ahaa mid socod ah oo waqti badan qaatay ayaa mas'uuliyiinta iyo saraakiisha iyadoo aan wax gaadiida la socon waxa ay ku lugeeyeen qaybo kamid ah goofaf ka tirsan degmada Kaxda si loo dhiirigeliyo howlaha amniga socda. waxaana kormeerkani hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Tuulax iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen. inta ay madaxdu socotay waxa ay booqatay deegaanka Ceel Cismaan Cali ee duleedka degmada Kaxda halkaasi uu warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax. waxaan ka soo bilownay degmada Kaxda iyo Dharkiinley waxaan hadda joognaa Ceel Cismaan Cali oo duleedka kore ee Kaxda ah. halkan waa goob sida naloo sheegay ay dhowr marna laga soo warin jiray inay halkan shabaab yimaadaan. sida hadda caawa aragteen waxaa roondo iyo howlgal ka sameynaya ciidamada amniga gobolka Banaadir. waxaana idin muuqata inaan annaguna si socod luga ku nimid halkan wixii laga sheegi jirin inaysan ka jirin. waxay qayb ka tahay meeshan in amnigeeda aan ogaano amniga caasimadda maadaama halkan ay tahay meelaha ugu badan oo laga soo geli karo magaalada inaan tagno goobaha checkpointyada ama albaabada laga soo galo magaalada. hadda ka horna waxaan daynilan saas oo kale habeen ka sameynay. waxaan rabnaa haddii magaalada dhexdeeda shabaab laga sheegi jiray duurkaan rabnaa inaan hadda aan isla galno waana ujeeda caaway inaan hawd cid naga dambaysa aysan jirin inaan joogno oo mugdi ah. marka haddii ay halkan joogaanna waa ugu imaan lahayn. marka aad iyo aad ugu amaanaya ciidamada amniga. waxaan ka shaqeynayna waxay tahay si amniga magaaladan wax badan iskaga bedelo in goobaha khatarta ah ama lagu sheego al-shabaab inay tagaan ama loo maleyn jiray ciidamadu inay tagi jireen inaan ku tagno. marka aad aan ku amaanaya shaqada haysaan waana rajeynayaa inaan sii badin doono duulaan. dhanka kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed waxa ay booqdeen xarunta deegaanka Garisbaale ee magaalada Muqdisho waxaana ay halkaasi kula kulmeen maamulka deegaanka oo ay ka wareysteen xaaladda nololeed iyo mid amni ee Garisbaale. Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.